kulankan oo goobjoogaha guddoomiyaha komishanka doorashooyinka cabdirashiid maxamuud cali iyo qaar ka mid ah howlwadeennada komishanka ayaa waxaa laga wada hadlay qaabka ay u wadaan howlaha doorashada. Howlwadeennada komishanka ayaa uga warbixiyey hawsha, waxaanay u sheegeen in dhammaan agabkii doorashada la wadageeyey degmooyinka iyo gobollada, shaqaalihii ka shaqaynayna ay dhammaan diyaar yihiin. Gebagebadii goobjoogayaasha ayaa su'aala ka weydiiyey sida ay labada doorasho ee isku sidkan dadku ay u codeynayaan iyo waxyaabaha lagu kala garanayo murashaxiinta. Komishanka ayaa dhammaan su'aalahaasi uga jawaabay. Waxaa kaloo komishanku uga warbixiyey sidii loo qabtay diiwaangelintii. Iid Maxamed Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.